السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومد الصوماليات مالك سو جوجتان سو دوادا waxaan jeclahay inaad codkayga si fiican u maqlaysaan waxaan ku suganahay galbeedka magaalada London waxa ila jooga nin dhalinyaro ah oo walaal ah oo gacal ah oo aad iyo aad u dhibaataysan oo ka duwan wiilkii hore ee hadda ka hor aan soo deynay halkan laakiin waa nin kale oo dhalinyaro ah kitaab quraan wata jeebka ugu jirta adkaartii axaadiistii quraan dhageysanayay laakiin duruuf aan la soo koobi karinin ay hayso fadlan walaalihiina kala la wadaaga asaga ayaan in ku soo dhaweynayaa wax walba ma rabno inaan sheegno laakiin waxaan rabnaa si qurux badan oo hufan oo sharafta iyo Soomaalinimada iyo dhaqankeena ku jirana u hadalno ugu dambeyntina wuxuu fartiin u dirayaa dawladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaamiyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad walaal soo dhaw marka hore magacaaga waa dhawahay Cabdixafiid walaal magacaygu waa Mahad Yuusuf waxaan ku noolahay magaalada London marka horeysa ana ka codsaday in fiidiyogan laga duubo waayo waxa igu kallifay dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan waxaan halkan ka codsanaa dawladda Soomaaliya ugu horeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ummadda muslimiinta oo dhammaan wixii maaragtay ka geysan kara sidaan wadankayga ugu laaban lahaa in ay maaragtay garab qabtaan meeshan waan ku dhibaataysanahay homeless aan ku ahay waa ujeeda garaafooyinkan meel aan ku hoyda malaha dhibaatooyin aad iyo aad u adag aan inta lagu soo koobi karin ayaa gaaray marka waxaan ka codsanaa dawladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan inay ila soo xiriirto lambarkeygana waa halka oo gudbina waxaan nooga warantaa waad sheegtay dabcan ila soo xiriirtay waxaan jecelahay marka hore nooga warantid adigu sidee Yurub ku timid waa maxay dhibaatada ka soo gaartay xagee ka soo bilowday taariikhkaaga ka soo bilaabay wadanka Talyaaniga Liibiya ka soo galay dhibaatooyin fara badan aan soo maray waxaan islaha maalinta ka dambeysay waa ka bixisay dhibaatadaysan intaas oo wadan aan u soo gudbay balse ugu dambeyn waxa waa Yurub sida ogsoontiin waa 28 wadan meesha mar fara dhigatid iyo wixii report laga qoro meel kasta way yaalaan taasana igu kalliftay sidaan u lahaa magaalada wadankan marka tagtidaad ka bixisa wadanka intaasan ku soo gaar dhibaatooyin fara badan aan la soo koobin soo Liibiya soo martay Talyaaniga soo martay iyo wadamo badan oo Yurub ka tirsan sida Jarmalka oo kale sida Jarmalka waliba waa lagu xiray Jarmalka yani cirbada la duray yani si waxa la igula dhaqmay bini'aadanimada ka baxsan sida Denmark oo kale sidoo kale iyo wadamo fara badan aan soo maray waa gartay Jarmalka marka joogtay waxa jirtay adiga sheekaysay in lagu geystay jirdil iyo dhibaato kale dhibaatooyin fara badan la geystay jirdil la geystay waxyaabo aan la soo koobi karin ma aragtay yani ugu dhacay balse hadda waxaan ku faraxsanahay markasta in aan wadankayga ku laabto dadka soo tahriibay ama dadka Yurub u soo hanweyn waxaan aniga u sheegi lahaa wadankooda inay ku noolaadaan ama ha ku dhintaan ama ha ku gaajeysnaadaan wadankooda wuxuu dhaamay inaysan lahayn waa gartay hadda Ingiriiska joogtaa waxa ku tahay homeless habeenkii guri iyo meel seexatay ma haysato wajigaaga nabar weyn oo madow baa ku yaala ishu way ku castahay waxaad ii sheegtay inuu nin kugu dhuftay dilkan yaa ku geystay qof cadaan ah ii geystay anigoo iska u socdo inaan waalana inaan fiyo war kama haayo wadooyinka saas u mara baabuurta xataa way jiiraan والله لما سو كوبي كره dhibaatada ahaas wax ay caawinayna mala dhibaatooyin fara badanna waa leegeystay ana haddana halkan ka cadeeni karin balse waxa waay ma aragtay qadar rabbi waa ku safarsanaa wuxuu ilaahay ii qadaray aniga taasan aaminsanahay waa hagaag inaan ka baxayna waa aaminsanahay insha Allah dan wadankayga ku laab waa hagaag waxaan jecelahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago walaalayaal Mahad Yuusuf telefoon numberkiisa ayaa wuxuu ku qoran yahay shaashada hadda in kaga muuqda waxaan in ka codsanayaa si walaaltinimo leh oo Soomaalinimo leh oo sharaf leh ninka walaalka dhalinyarada ah dhibaataysan wajigiisa inuu idin soo hor fariisto oo ay dib ku tahay ogolaaday si uu danta u leeyahay u gaaro in aad fadlan si hagar la'aan u soo caawisaan magaciisa waa haysataan xawaaladaha dhan waa taqaanaan aad u soo caawisaan Mahad wuxuu kaloo noo dulmaray inay dhibaato Yurub ka soo gaartay dhibaatada Yurub ka soo gaartay waxa jira qaar la sheegi karo hadda idin la wadaagnay iyo qaar kale oo aan idin la wadaagi karinin oo anshaxa iyo Soomaalinimada midnaba aan ku wanaagsanayn
waxaad iigaga warantaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa adigoon hoos u gudagelaynin ee ku soo gaaray inta aad Yurub joogtay iyo waxaad oga cararaysid maanta Ingiriiska oo aad u rabtid in Soomaaliya lagugu celiyo. waxaa waaye horta dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in meel laygu xiro qol laygu xiro oo maaragtay anigoo marka dhan layga dhigo kaamira qolka uu ku xiran yahay sariir laygu xirxiro oo layskaga kay dhigayo dad dawlad ah aanan luuqadina aanan garanaynin awoodna aanan u lahayn meel aanan ka dacwoodana aanan awood u lahayn luuqadina aanan garanaynin wax caawinaya ehelna aanan ii joog mindhaa hadduu xataa ehelkaaga joogo inaysan ku caawini karin aan aaminsanahay aniga waddankan qurbaha ah waayo ma aragti systema u yaallo يعني وجيه فر بدنا لقوا صومرة مركب وحواي أهدي أهدي وأذكر تد بدنا رباطين صومالي هوان أركي ميل أنا عن كحرنا وأركي أو يدها ما أركي ترجمان ما تهاي ماشان ما تكشف صدق يدها وان أركي أنا جن عن تهاي سيدينو كلام هاي لكن أنا عن إلهي إسكبر ياي أنا مثلا مركز كأن كبح هاي ماشان عند سوداس مالا الله مالا الله وحر جرمال كان ولا وحر دلمار كان ولا وحر عند سوداس مالا عن إلهي كأهن وقرتي waxaad iiga sheekaysaa hadda ka hor inaad damacday naftaan yara Ilaahay kugu amaansaday gabigeeda inaad ka taqallustid oo maaragtay tareenada iyo waxa isku dhigtiin maxaa kugu kalifay waddanka Jarmalka ee taas meelan ku xirnaa waxaan ka soo baxsaday 5 mar markay ugu yartay 5 mar aan ku qiyaasay 5 mar aan soo baxay waa hamigeygu waxay ahayd inaan meeshaas ka baxsado markaan baxsado waa la soo qabtaa waa la igu soo celiyaa ciqaabtan ku jir ciqaab ka daran la igeliyaa waan ka baxsada marka ugu dambeystay waxaan rabay inaan tareen isku dhiga tareenka markuu soo dhaweeyay tareemada dheereeyana uu ahaa no stopka qadar rabbi laakiin sama aysan dhicin in uu tareenkaas injeero anigoo waxaan is arkay meeshii ka boodo dhanka kale haddana joogo sidaas aawadeed haddana la soo qabtay meesha la igu soo xareeyay ugu dambeyn aan haddana ka soo baxsaday markii dambe waa gartay waxaan ku faraxsanahay dadkan Soomaalida live ku daawanayna ay ku wada faraxsan yihiin aan ogahay in Ilaahay uu ku caafimaad yeelay ku badbaadshay naftaada inaad haligtana uu ka badbaadshay waxaan ka ballan qaadaynaa insha Allah tacaala inaan ku garab istaagno waxaan rabaa inaan hadda u gudubno waxaad tiri fartiin waxaan u wadaa dawladda Soomaaliya madaxweyne محمد عبد الله فرماجو iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayr fariinta aad rabtid inaad u sheegtid halkan toos iminka uga sheeg mar labaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan in yani layla soo xiriiro waddankaana laga saaro يعني taas waa muhiimadeeda ugu horeysa sababtu waa maxay dad badan baa halkan u soo cararaya aad uga cararaysaa wallahi anigu waxay tahay waan arkay Yurub dhibaatooyinka yaalla waan arkay يعني dad badan oo dhibkooda la aamusana waan arkay balse aniga maanta waxaan ku faraxsanahay wadankayga ama aan ku noolaada ama aan ku dhinto intaas baan ku noolaa wadankayga waligayna cid istaajisay ma aanan arag magaalada Muqdisho waan joogay meelo badan waan joogay cid istaajisay waligay ma aanan arag laakiin sabab wadankan waxa waa caqabado fara badan iga soo maray dhibaatooyin fara badan iga soo maray yani niyad fara badan balse ma aragtay alxamdulillah ana waxaan aaminsanahay inaan ka baxay insha Allah biidnillaahi karim caawa haddii aadan kaalmo helinin iyo walaalo ku caawiya xagee hoy ku seexanaysaa wallaahi hadda ma aragtay in muddo aab sidan u socdo waaga wuxuu iigu baryaa anoo iska socdo marmarka qaar sidan basaska u saaran waaga ii baryaa anoo 74 saacadood soo jeeda waan arkaa anoo 24 saacadood soo jeeda waan arkaa alxamdulillah laakiin ma aragtay waa ka baxay insha Allah taasan aaminsanahay aniga markasta waa garatay waxaan samaynayaa anigu shakhsi ahaan si walaaltinimo ah islaamnimo ah dhiigga Soomaalinimo ah in aan hadda caaw kula raadso hotel aad seexatid oo aan ka bixino dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogana wixii intaan ka dambaysa in ay garab istaagaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo waliba wasiir Axmed Ciise Cawad waxaan idin ka codsanaynaa ninka walaalka sharci Ingiriiska kuma lahan sharci la'aan baa haysa dalkiisa hooyo ayuu doonayaa inuu u noqdo fadlan waxaan idin ka codsanaynaa sida ugu degdeg badan inaad noola soo xiriirtaan oo idinkiya asaga isugu keen xirno Turkish Airlines baa halkan ka baxda warqad dawladeed baa u soo diri kartaan warqadda dawladeed waxay u ogolaanaysaa Turkishku inay diyaaradda saaraan dabadeedna dalkiisa hooyo uu dib ugu soo noqdo uu ehelkiisii iyo qaraabadiisii u tago walwal iyo murugo badan ayaa ka muuqda halkan kama sheegi karno mahadyara waxa soo gaaray oo dhibaato ah oo silica maxaa la yiraahdaa inta la eg brother waxbaha oynin ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku gargaarayaa iyo walaalaha Soomaaliyeed nin baa tahay adkayso insha Allah ta'ala dhibka waa ka baxaysa haddii ilaahay yiraahdo
waxaan jeclahay inaad walaalaha Soomaaliyeed magaciisa iyo taleefankiisa waa idiin soo qornay fadlan ha isaga soo wicinina dadka dhalinyarada mararka qaarkood inay fudaan laga yaabo si maxaa la dhahaa sheeko iyo maxaa la dhahaa see wax ku gaareen iyo see wax u dhaceen iyo laakiin fadlan xawaalada kuugu sokaysa tag wixii aad awoodid u soo dir magaciisa iyo taleefankiisa waa haysataa haddii uu noqoto inuu waddankan ka baxo iyo hadday noqoto inuu halkan guri looga kareeyo uu dego aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay walaalkaa garab istaagaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo inankii kale boqolaalka kun oo lacagta u yabo hayay hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed oo fadlan nambarkiisa qaata ilaahay dartii wajigiisa kariimka uga soo buuxiya maxaa la yiraahdaa u soo buuxiya akoonkiina aakhiro ilaahay idin buuxinaya ugu dambeyntii maxaad oran lahayd ugu dambeynta waxaan u sheegay dadka Soomaalida يعني usoo tahriibay wadamadan in aysan safe ahayn wadankan oo Yurub inuusan safe ahayn waxa safe ee wadankaaga ku noolaaw yani taasa ku dhaantay sidaan aaminsanahay aniga waayo ma aragtay wadankaaga waa dad luuqadiisa aad wada garanaysid waa wadankaaga waa dad Soomaaliyeed cid ku dhibaateynaysa malaha balse wadankan سيفنا مجرى وحقوق الإنسان لهايني إن لقاش كأننا واحد مجران أنت صومل أنا مري أنا أنت صوم معركة جترادية وهي عاوية وعدكوا عاونة سمالها مركو حن إيه لا معركة قف كستودن كاج أنت تكسر تهريب لاد أنت معركة يعني هذا تدب ودن كاج أذو كنا ولا تدوحوا رام مالها أنت صن أنا جفر لها أمد الصومالي ده وحاجرتي قبر لنيرا الصومالي على كل كورنتي ودمنا يوروب فيلان إيه شاكي عيال وحي هاد قبر ير وحنقو قياسي ستحيل لبات تنكر وحل لها شكري أنا جو فيلان وحير جوجو أو كام كتير سبحان الله إمار وحل الله وده إنه وقف حنوسنا أنا تلفون أقوى الله هذيك ناقن شو كان صدام حيصير ما تبع معركة عطاهاي قف معركة يعني ريفوجي أو هذا شرع له قبر شرع له كراس ماشي أساسا إسده فرصة وين ها أيجا وإيه ما ذي وحيران وروح حتى قف حنوسنا تاي والله حرا الله يقوله إنه ما حنوسنا ينقوله أنا جماعة معركة قف معركة عفمات قبضنا هاي وحيقول ما إلا والله جاري ماشي الله يصور التاي كده واحد عضي ترجوانا الله وعناك صومالي الله وعناك وحيقول هذا أما يل أما ديد dadkan inay ku wadaan ay diyaar u yihiin hadda raacaysan raacdi kala naqsabaa lagu wada xagee lagu wadeen meel lagu geenaa leeyahay dhahay waagar marka waxaan ku dhahay haddaan wadanka iskaga taga aanan qaxootinimadiina aanan rabin oo iskaga laabtay Sweden iyo dhankaasaan ku dhahay waxay ugu dhahay maya ma laabanaysa okay aan ku dhahay aniga ilaahan talada u dhiibtay maadaama haddaan cararo wadanka aniga aanan garanaynin meel aan u carar aanan garanaynin waa raacay laakiin aniga ilaahan talada saartay sidii loo waday muddo 40 daqiiqo waxa la geeyay isbitaal dhulka hoostiisa bas saas markaan u galay isbitaalka dad waxa ku jira waayeelo iyo dad ma aragtay ajnabi iyo dad fara badan ku jiray adiga qolal lagu xira kaamera ku xiran meeshii irid leegama xirin laakiin iridan taagda gabar waxaan arkay sariir lagu biixayo Soomaali isbitaal 20 jir bareelaate oo faleembana suran gabadhii وجهي مركن أقون صدق إن أقف صومالي تهان الله هذا والله صومالي ما تاي وإسكأوسك ويقول هذا صومالي ما تاي ها ترجمة ما تاي وقول هذا مايا أنت ما كشغال سامايا مركن ساس أنت سلجارني أو ورثي أنت ما مرث أو عن كل حي ما يقول كجرتا ماشان ويقول هذا سجال بلودهم كجرا إتجا ورها سنة ملاها إن كمان اللي جا صوته يقول هذا مركي أرنتاس أي هذا والله ما أنا جاي كذا سأل قبت قول كي الله يقول waxaan ku dhahay maadaama meeshan ay dhakhtar tahay isbitaal ay tahay aad ileedihiin gabadh sabab inaan ku wareystay maxaad ii diidantiin aan ku dhahay marka waxa lagu dhahay idab daranta meeshaada galaan lagu dhahay maxaad u maleysay inay kugu diidaneen yani information inaan kala qaadano aan is ogaano qof kasta wuxuu meesha ugu jira wala kala waardiyeenay waay anna waa fikir marka haday meesha isbitaalka magaciisa ma xasuusta aniga magaaladu ku yaalayna waxa waa lambaranda filan lambaranda ma ayaa lambaranda lambaha ma qarafkooda lambaranda la meesha saeed kadibna adiga wana la kala ilaaliyo meesha marka lagu xir anigana waxaan waa fikir waxaan aniga tahay ma aragtay meeshan inay tan meel safe ay tan meel wanaagsan ay tahay waa ogaaday balse haddaan isa sii waala aniga inaan riski iyo ma arag ka badan aan galay waan isdejiyay kadib gabadhi waa la waday walla imaad turjumaana la qabtay waxa ka soo dacwooday shaqaalihii meesha oo kam ka soo dacwooday dadka la dagaal waxaan la dagaalan ku dhahay aniga dhanba wax yaraan joogay maya dadkaas ka qaato aniga marka waa u jeedaa in laynaba awoodda malihi halgelin aan bixinaan ku dhahay marka waxaan ku xasuusnaa inaan haddana way bixeen waxay dhaheen soo laabanayna waa soo tushanayna banaanka inta way soo haddana sidii oo kale ugu celiyay
kadib waxaa laygu dhahay 3 mid kala door inaad inta ku noolaatid inaan meel kale ku geeno oo ii sheeg booliis oo kale ah iyo inaan kaamka kugu celin waxaan ku dhahay aniga kaamka ammaanna waa laga helaa dadna lama dagaalay kaamka lagu celiyo habeenkii seexday subaxda haddana anigoo iska joogo 10ka subaxnimo oo kale meel waxaa jirta booste ee warqadaha laga fiirsada qofkii warqad u socda anigiyo meesha taagan waxaa lagu wargeliyay 10 saac 4 saac yani 10ka subaxnimo iyo barka in meesha lagu celinayo haddana kaamka laga waday awal kaamka leegeeyay meesha markii waa laga soo waday waxa leegeeyay kaamka 3 mid kala dooran lagu dhahay inaan inta ku gaanin inaan ma arag meel booliis kugu celin ama inaan kaamka kugu celin kaamka igu celi kaamka markii lagu celi galbi habeenkii aan seexday subaxdii markay 10ka subaxnimo ay tahay alla imaad anoo meesha taagan waxa lagu dhahay 10ka iyo barka meesha lagu celina isbitaalka gabadha ku soo arkay waxaan ku dhahay aniga ilaa shalay wax mucunin cunaan soo gadanaa ifasaxa waayay uu dhahay gudihii ku laabto qolkan degnaa laba sarwaalan isku soo xirtay iyo jaakadan isku soo dul xirtay kadib waa soo baxay meelaan imaaday oo tareen laga raac tareenka inta meesha ku socdo ma aanan kala garanin oo iska fuulay tareen meesha suuligan galay tareenki laba stop kadib waa soo baxay kursiyan fadhiisay waa la imaad tigidhkeeda tigidh ma hayo hadda ii jaro 10 euro waa laga qaaday kadib stopkan ku degay waxaan fiiriyay warqadii Helsinki meesha iga jirta dhankan Helsinki aaday tigidh kala jirta Helsinki tagay Helsinki markaan tagaan waxaan sii aaday qof aan qaraabanahay oo jooga oo caasimada magaca sheegay meeshaasan tagay kadibna qofkii markaan u tagay qofkii haddana lacag isoo siiyay sidaan ku soo laabtay Finland aan ku Sweden ku imaaday markaas kadib waxaan soo go'aansaday baasaboorkan haystay inaan Canada aado intaan ku soo galay inta markaan ku soo galay anoo Heathrow ka baxay Gateway anoo ka baxay la qabtay eelborka Gateway anoo ka dhoofay la qabtay sidaasana inta ku degay waa gartay hadda halkan sharci kuma lihi hal sharcina ma lihi sharcina kama rabo maanta hadday dhahay sharciga ugu fiican sintiisiga lagu sinahay hadday la dhahay ma rabo maanta Yurub waxaa jira Canada rabin Mareykan rabin Ingiriis rabin Yurub rabin wax aan rabo mala wadankayga mar haddaan wadankayga taga alxamdulilah waa ku qanacsanahay waa gartay waxaan arkay sharciga kumeel gaarka oo dadka soo galootiga la siiyo aad haysatid waxa ku qoran aadan shaqaysan karin inaan shaqayn karin waxa waaye waxa ku qoran no work in no public fund waaye haddaan no work in no public fund lagu siiyo oo waxa waaye register creation waa adag waxa waa qaxooti ahaan inaad u diiwaan gashantahay bisa meeshaas lagu cadeena iyo dambi haddaad gashid laga soo raadin kara magacaaga iyo waxaas bes ma jiraan wax dambi oo halkan ka gashay dad wax dambi aan galay malaha Yurub oo dhan wax dambi aan ka galay ma jirto aniga aan dambi ka galay malaha waa gartay way maanta haddaan dambi galay lahaa saan banaanka uma taagnaan ilaa meel lagu xiri lahaa waa gartay dawladda aan galay waa gartay waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro hadda ku daawanaya oo ilaa 1500 oo qof ah ku daawanaysa Soomaaliya aad iyo aad bay uga xun yihiin dhibaatada ku haysata qaarkood waxay ku weydiinayaan halkan dad ma ku joogaan Ingiriis family iyo qaraabo hoose jooga malaha wax family iyo wax qaraabo inta ii jooga malaha wax ii joogtana malaha meesha waxaad daay ii sheegtay inaad basaska raacisay oo daawadayaal waxaa jira London basas hameenkii shaqeeya oo hameenkii oo dhan socda sida maalintii u shaqeeyaan haba yaraadaane laakiin shaqeeya ninka odayga basaskaas oo hameenkii saaran yahay baskaas marka hameenkii oo dhan marba wuxuu tagayaa xaafad buu tagayaa saas ayuu waagu ugu bariyaa baska dhexdiisa ayuu seexday irideeda waan seexday korreega Luna House Corridor Luna House okay Luna House waxa weeye meesha فيديو قال محل أسرع عصبي ورفض يعرفي الحدود السيكاد على السيكاد أسرع عصبي حديد دولة الصومالية اللجوني إن أي كان عاوزه وين المقشاء وعرفته كله كسوه يوقف صعوبة مدة ذكر إذا كلفت جينا ذكر قارحان عاونية
inaad qofkii magaciisii iyo wejigiisii aragtaan oo aad tirahdaan walaalkaas aan caawino macno ayay samaynaysaa asagaana codsaday asagaana ku celinay soo dhowo aniga dhib uma arka waayo qof kastana wuxuu yahay maaragtay yahay cid bedeli karta ma laha maanta wax kastoo aniga aan maaragtay ama dhibaato kastoo i gaarta cid bedeli karta ma laha aniga kalsoona alxamdulilah videogan anaa cabdi maaragtay ka codsaday ninka cabdixafiid anaana soo raadiyey anaana la soo xiriiray maaragtay waana ku qanacsanay videoga in laga duubo hadda wagaag dad fara badan waxay leeyihiin codka ayaa xun ayay leeyihiin daawadayaal codka waxa weeye meel hawo ayaan fadhinaa dabayl ah marka saa awgeed baa laga yaabaa inuu xun yahay mideeda kale anuu reemiima ee baalkan lifeka si fiican uma aqaano ka raalli ahaada aniga haddaa ay maqlaysaan fadlan one soo qora okay saaxiib waxay leeyihiin voice is breaking videoga inaan joojinay noqonaysa hal mar kaadi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومد الصوماليات مالك سو جوجتان سو دوادا waxaan jeclahay inaad codkayga si fiican u maqlaysaan waxaan ku suganahay galbeedka magaalada London waxa ila jooga nin dhalinyaro ah oo walaal ah oo gacal ah oo aad iyo aad u dhibaataysan oo ka duwan wiilkii hore ee hadda ka hor aan soo deynay halkan laakiin waa nin kale dhalinyaro ah kitaab quraana wata jeebka ugu jirta adkaartii iyo axaadiistii quraan dhageysanayay laakiin duruuf aan la soo koobi karinin ay hayso fadlan walaalihiina kale la wadaaga asaga ayaan inku soo dhaweynayaa wax walba ma rabna inaan sheegno laakiin waxaan rabnaa si qurux badan oo hufan oo sharafta iyo soomaalinimada iyo dhaqankeena ku jira inaan u hadalno ugu dambayntana wuxuu fartiin u dirayaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaamiyo wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawad walaal soo dhowo marka hore magacaaga waa dhowahay cabdixafiid walaalle magacaygu waa mahad yuusuf waxaan ku noolahay magaalada London marka ugu horeysa anaa ka codsaday in videogan laga duubo waayo waxaa igu kallifay dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan waxaan halkan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya ugu horeen maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo ummadda muslimiinta oo dhammaan wixii maaragtay ka geysan kara sidaan wadankayga ugu laabani lahaa in ay maaragtay garab qabtaan meeshan waan ku dhibaataysanahay homeless aan ku ahay waad ujeedaa garaafooyinkan meel aan ku hoyda ma laha dhibaatooyin aad iyo aad u adag aan inta lagu soo koobi karin ayaa gaaray marka waxaan ka codsanaa dawladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan inay ila soo xiriirto lambarkaygana waa oo gudbina waxaan nooga warantaa waad sheegtay dabcan ila soo xiriirtay waxaan jecelahay marka hore nooga warantid adigu sidee Yurub ku timid waa maxay dhibaatada ka soo gaartay xagee ka soo bilowday taariikhkaaga ka soo bilaabay wadanka Talyaaniga Liibiya ka soo galay dhibaatooyin fara badan aan soo maray waxaan islahaa maalinta ka dambeysay waa ka bixisa dhibaatadaysan intaas oo wadan aan u soo gudbay balse ugu dambeyn waxa waa Yurub sida ogsoontiin waa 28 wadan meeshaad mar fara dhigatid iyo wixii report laga qoro meel kasta way yaalaan taasana igu kalliftay sidaan u lahaa magaalada wadankan marka tagtid aad ka bixisa wadankan intaasaan ku soo gaar dhibaatooyin fara badan aan la soo koobin soo Liibiya soo martay Talyaaniga soo martay iyo wadamo badan oo Yurub ka tirsan sida Jarmalka oo kale sida Jarmalka waliba waa lagu xiray Jarmalka yani cirbada la duray yani si waxa la igula dhaqmay bini'aadanimada ka baxsan sida Denmark oo kale sidoo kale iyo wadamo fara badan aan soo maray waa gartay Jarmalka marka joogtay waxa jirtay adiga sheekaysay in lagu geystay jirdil iyo dhibaato kale
kale dhibaatooyin fara badan lee geystay jirdila lee geystay waxyaabo aan la soo koobi karin ma aragtay yani ugu dhacay balse hadda waxaan ku faraxsanahay markasta in aan wadankayga ku laabto dadka soo tahriibay ama dadka Yurub u soo hanweyn waxaan aniga u sheegi lahaa wadankooda inay ku noolaadaan ama ha ku dhintaan ama ha ku gaajeysnaadaan wadankooda wuxuu dhaamay inaysan lahayn waa gartay hadda ingiriiska joogtaa waxaad ku tahay homeless habeenkii guri iyo meel seexati ma haysato wajigaaga nabar weyn oo madow baa ku yaala ishu way ku castahay waxaad ii sheegtay inuu nin kugu dhuftay dilkan yaa kuu geystay qof cadana ii geystay anigoo ma iska u socdo inaan waalana inaan fiyo wahay warka ma haayo wadooyinka saas u mara baabuurta xataa way jiiraan والله لما سو كوبي كره dhibaatada ahaas wax ay caawinayna mala dhibaatooyin fara badan waa la geystay ana haddana halkan ka cadeeni karin balse waxa waay ma aragtay qadar rabbi waa ku safarsanaa wuxuu ilaahay ii qadaray aniga taasan aaminsanahay waa hagaag inaan ka baxayna waa aaminsanahay insha Allah dan wadankayga ku laab waa hagaag waxaan jecelahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago walaalayaal Mahad Yuusuf telefoon nambarkiisa ayaa wuxuu ku qoran yahay shaashada hadda in kaga muuqda waxaan in ka codsanayaa si walaaltinimo leh oo Soomaalinimo leh oo sharaf leh ninka walaalka dhalinyarada ah dhibaataysan wajigiisa inuu idin soo hor fariisto oo ay dib ku tahay ogolaaday si uu danta uu leeyahay u gaaro in aad fadlan si hagar la'aan u soo caawisaan magaciisa waa haysataan xawaaladaha dhan waa taqaanaan aad u soo caawisaan Mahad wuxuu kaloo noo dulmaray inay dhibaato Yurub ka soo gaartay dhibaatada Yurub ka soo gaartay waxa jira qaar la sheegi karo hadda idin la wadaagnay iyo qaar kale oo aan idin la wadaagi karinin oo anshaxa iyo Soomaalinimada midnaba aan ku wanaagsanayn waxaad iiga warantaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa adigoon hoos u gudagelaynin ee ku soo gaaray inta aad Yurub joogtay iyo waxaad oga cararaysid maanta Ingiriiska oo aad u rabtid in Soomaaliya lagu celiyo waxa waayo dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa ka mid ah meel lagu xiro qol lagu xiro oo maaragtay anigoo barka dhan laga dhigo kaamiro qolku uu ku xiray yahay sariir lagu xiro oo la iskaga kay dhigay dad dawladda aanan luqadina aanan garanaynin awoodna aanan u lahayn meel aanan ka dacwoodan aanan awood u lahayn luqadina aanan garanaynin wax caawina ehelna aanan ii joog min dhaahadu xataa ehelkaaga joogo inaysan ku caawin karin aan aaminsanahay aniga wadankan qurbaha ah waayo ma aragtay system u yaalo يعني وجيه فر بدنا لقوا صومرة مركب حواي أهدي أهدي وأذكر دد بدنا رباطين صومالي هو أن أركب ميل أنا عن كحرنا وأركي أو يدها يا ما أركي ترجمان ما تهاي ماشان ما تكشف صدق يدها وان أركي أنا جن أن تهاي سيدينو كلام هاي لكن أنا عن إلهي إسكبر ياي أنا مثلنا مركز كأن كبه هاي ماشان عند سود داس مالا الله مالا اللي وحر جرمال كان ولا وحر دلمر كان ولا وحر عند سود داس مالا أن إلهي كأهن وقرتي waxaad iiga sheekaysaa hadda ka hor inaad damacday naftaan yara Ilaahay ku amaansaday gabigeeda inaad ka taqallustid oo maaragtay tareenada iyo waxa isku dhigtay maxaa kugu kalifay wadanka Jarmalka ee taas meelan ku xirnaa waxaan ka soo baxsaday 5 mar markay ugu yartay 5 mar aan ku qiyaasay 5 mar aan soo baxay waa hamigeygu waxay ahayd inaan meeshaas ka baxsado markaan baxsado waa la soo qabtaa waa lagu soo celiyaa ciqaabtan ku jir ciqaab ka daran la geliyaa waan ka baxsada marka ugu dambeystay waxaan rabay inaan tareen isku dhiga tareenka markuu soo dhaweeyay tareemada dheereeyna uu ahaa no stopka qadar rabbi laakiin sama aysan dhicin in uu tareenkaas injeero anigoo waxaan is arkay meesha ka boodo dhanka kale haddana joogo sidaas aawadeedan haddana la soo qabtay meesha lagu soo xareeyay ugu dambeyn aan haddana ka soo baxsaday markii dambe waa gartay waxaan ku faraxsanahay dadkan Soomaalida live ku daawanayna ay ku wada faraxsan yihiin aan ogahay in Ilaahay uu ku caafimaad yeelay ku badbaadshay naftaada inaad xaligtana uu ka badbaadshay waxaan ka ballan qaadaynaa insha Allah tacaala inaan ku garab istaagno waxaan rabaa inaan hadda u gudubno waxaad tiri fartiin waxaan u wadaa dawladda Soomaaliya madaxweyne محمد عبد الله فرماجو iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayr fariinta aad rabtid inaad u sheegtid halkan toos iminka uga sheeg mar labaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa ma arag sida ugu dhaqsiyaha badan in la soo xiriiro wadankaana laga saaro يعني taas waa muhiimadeeda ugu horeysa sababtu waa maxay dad badan ba halkan u soo cararaya aad uga cararaysaa wallahi anigu waxay tahay waan arkay Yurub dhibaatooyinka yaalla waan arkay يعني dad badan oo dhibkooda la aamusana waan arkay balse aniga maanta waxaan ku faraxsanahay wadankayga ama aan ku noolaada ama aan ku dhinto intaas baan ku noolaa wadankayga waligayna cid istaajisay ma aanan arag magaalada Muqdisho waan joogay meelo badan waan joogay cid istaajisay waligay ma aanan arag
laakiin se waddankan waxa waaye caqabado fara badan iga soo maray dhibaatooyin fara badan iga soo maray yacni niyajab fara badan balse ma aragtay alxamdulillah ani waxaan aaminsanahay inaan ka baxay insha Allah biidnillahi alkariim caawa haddii aadan kaalmo helinin iyo walaalo ku caawiya xaggee hoy ku seexanaysaa wallaahi hadda ma aragtay in muddo abu sidan u socdo waaga wuxuu iigu baryaa anoo iska socdo marmarka qaar sidan basaska u saaran waaga ii baryaa anoo 74 saacadood soo jeeda waan arkaa anoo 24 saacadood soo jeeda waan arkaa alxamdulillah laakiin ma aragtay waan ka baxay insha Allah taasaan aaminsanahay aniga markasta waa garatay waxaan samaynayaa anigu shakhsi ahaan si walaaltinimo ah islaamnimo ah dhiigga soomaalinimo ah in aan hadda caawa kula raadiso hotel aad seexatid oo aan kaa bixinno dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogana wixii intaan ka dambaysa in ay garab istaagaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo waliba wasiir Axmed Ciise Cawad waxaan idinka codsanaynaa ninka walaalka sharci Ingiriis kuma lahan sharci la'aan baa haysa dalkiisa hooyo ayuu doonayaa inuu u noqdo fadlan waxaan idinka codsanaynaa sida ugu degdega badan inaad noola soo xiriirtaan oo idinkiya asaga isugu keen xirno Turkish Airlines baa halkan ka baxda warqad dawladeed baa u soo diri kartaan warqadda dawladeed waxa ay u ogolaanaysaa Turkishku inay diyaaradda saaraan dabadeedna dalkiisa hooyo uu dib ugu soo noqdo uu ehelkiisii iyo qaraabadiisii u tago walwal iyo murugo badan ayaa ka muuqda halkan kama sheegi karno mahadyara waxa soo gaaray oo dhibaato ah oo silica maxaa la yiraahdaa inta la eg brother waxbaha oynin ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuu ku gargaarayaa iyo walaalaha Soomaaliyeed nin baa tahay adkayso insha Allah ta'ala dhibka waa ka baxaysaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan jeclahay inaad walaalaha Soomaaliyeed magaciisa iyo telefonkiisa waa idin soo qornay fadlan ha isaga soo wicinina dadka dhalinyarada mararka qaarkood inay fudaan laga yaabo si maxaa la dhahaa sheeko iyo maxaa la dhahaa see wax ku gaareen iyo see wax u dhaceen iyo laakiin fadlan xawaalada kuugu sokaysa tag wixii aad awoodid u soo dir magaciisa iyo telefonkiisa waa haysataa haddii uu noqoto inuu waddankan ka baxo iyo hadday noqoto inuu halkan guri looga kareeyo uu dego aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay walaalkaa garab istaagaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo inankii kale boqolaalka kun oo lacagta u yabo hayay hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed oo fadlan nambarkiisa qaata ilaahay dartii wajigiisa kariimka uga soo buuxiya maxaa la yiraahdaa u soo buuxiya akoonkiina aakhiro ilaahay idin buuxinaya ugu dambeyntii maxaad oran lahayd ugu dambeyntii waxaan u sheegaa dadka Soomaalida yani u soo tahriibay wadamadan in aysan safe ahayn waddankan oo Yurub inuusan safe ahayn waxa safe ee waddankaaga ku noolaaw yani taasa ku dhaanta sidaan aaminsanahay aniga waayo ma aragtay waddankaaga waa dad luuqadiisa aad wada garanaysid waa waddankaaga waa dad Soomaaliyeed cid ku dhibaateynaysa malaha balse waddankan سيفنا مجرى وحقوق الإنسان لها إن لقاك شاكين وحس مجران أنت صومل أنا مري أنا أنت صوم معركة قلت رادية وحي عاوية وعدكو عاوية سمالها مركو حن إيه لا معركة قف كستوضن كاج أنت تكسو تهريب لاد أنت معركة يعني هذا تدب وضن كاج أذو كنا ولا تدوحوا رام مالها أنت صن أنا قفر لها أمد الصومالي ذا وحاجرتي قبر لليرا الصومالية على كلوكولنتي وضمنها يوروب فيلان إيه شاكي أيضا وحي هاد قبر ير وحن كو قياسي ستحي لبا تنجر وحل لها شكري أنا قو فيلان وحي رجوع أو كام كجرا سبحان الله إمار وحل له وده إنه وقف حنوسان أنا تلفون أقول هلا هذين ناقان شو كان سلام حيصير له مادة بعد معركة هاي قف معركة يعني ريفوجي أو هذا شرع لهن قبر شرع له كراس ماشي أساسا إسده فرصة وين أيجا وإيه ما ذي مقرن وروح حتى قف حنوسان هاي والله عراء اللي يقوله إنه ما حنوسان يقوله أنا جا معركة قف معركة عفمات قبض هاي وحيقول ما إلا والله عراء جاري ماشي الله يصور التاي كده واحد عضي ترجمان الله وعناك صومالي الله وعناك وحيقول هذا أما يل أما ديد dadkan inay ku wadaan ay diyaar u yihiin hadda raacaysan raacdi kala naqsab hal lagu wada xagee lagu wadeen meel lagu geynaa leeyahay dhahay waagar marka waxaan ku dhahay hadan wadanka iskaga taga aanan qaxootinimadiina aanan rabin iskaga laabtay Sweden iyo dhankaasan ku dhahay waxay ugu dhahay maya ma laabanaysa okay aan ku dhahay aniga ilaahan talada u dhiibtay maadaama hadan cararo wadanka aniga aanan garanaynin meel aan u carar aanan garanaynin waa raacay
laakiin se aniga ilaahan talada saartay sidii lee waday muddo 40 daqiiqo waxaa leegeeyey isbitaal dhulka hoostiisa bes saas markaan u galay isbitaalka dad waxaa ku jira waayeelle iyo dad maaragtay ajnabi iyo dad fara badanaa ku jiray adiga qolaa leegu xiray kaamera ku xiran meesha irid leegama xirin laakiin iridaan taagna gabar waxaan arkay sariir lagu biixayo Soomaali 20 jir bareelaadka oo faleembana suran gabadhii wajigeeda markaan aqoonsaday inay qof Soomaali tahan la hadlay walaal Soomaali ma tahay way iska oosay waxay ugu dhaaday Soomaali ma tahay turjuma ma tahay ugu dhaaday maya inta ma ka shaqeysaa maya markaan saas intaan isla gaarnay oo wareysigii intaas noo mareysa aan waxaan ku dhahay meeqay ku jirtaa meeshaan waxay ugu dhaaday 9 bilood aan ku jiraa cid iga warahaasana malaha kaamana leega soo watay ugu dhahday markay arintaas ay dhahday waa la imaaday aniga jeegadaas la qabtay qolkii leegu tuuro waxaan ku dhahay maadaama meeshan ay dhakhtar tahay isbitaal ay tahay aad ileedihiin gabadh sabab inaan ku wareysto maxaad ii diidantiin aan ku dhahay markaan waxa leegu dhahay idab daranta meeshaada galaa leegu dhahay maxaad u maleysay inay kugu diidaneen yani information inaan kala qaadano aan is ogaano qof kasta wuxuu meesha ugu jira wala in kala waardiyeenay way anna waa fikir marka haday meesha isbitaalka magaciisa ma xasuusta aniga magaaladu ku yaalayna waxa waa lambaranda Finland lambaranda ma ayaa lambaranda lambaha ma qarafkooda lambaranda meeshaas kadibna adiga waana la kala ilaaliyay meesha marka lagu xir anigana waxaan waa fikir waxaan aniga tahay ma aragtay meeshan inay tan meel safe ay tahay meel wanaagsan ay tahay waa ogaaday balse hadan isa sii waala aniga inaan riski iyo ma aragtay ka badan aan galay waan isdejiyay kadib gabadhi waa la waday waa la imaaday turjubana la qabtay waxa ka soo dacwooday shaqaalihii meesha oo kaam ka soo dacwooday dadka la dagaalan ku dhahay aniga dhanba wax yaraan joogay maya dadkaas ka qaato aniga marka waa u jeedaa in la inaba awoodda malihi halgelin aan bixinaan ku dhahay marka waxaan ku xasuusnaa inaan haddana way bixeen waxay dhaheen soo laabanayna waa soo bixinayna banaanka haddana sidii oo kale ugu celiyay kadib waxaa lagu dhahay 3 mid kala door inaad inta ku noolaatid inaan meel kale ku geeno oo isha booliis oo kale iyo inaan kaamka kugu celin waxaan ku dhahay aniga kaamka amaanna waa laga helaa dadna lama dagaala kaamka lagu celiyo habeenkii seexday subaxda haddana anigoo iska joogo 10ka subaxnimo oo kale meel waxa jirta booste ee warqadaha laga fiirsada qofkii warqad u socda aniga meesha taaga waxa lagu wargeliyay 10 saac 4 saac yani 10ka subaxnimo iyo barka in meesha lagu celinayo haddana kaamka leega waday awal kaamka leegay meesha markii waa leega soo wada waxa leegay kaamka 3 mid kala dooran leegu dhahay inaan inta ku baahaneen inaan ma arag meel booliis ku xireen ama inaan kaamka kugu celin kaamka ugu celi kaamka markii lagu celi galbi habeenkan seexday subaxdii markay 10ka subaxnimo ay tahay alla imaad anoo meesha taagan waxa lagu dhahay 10ka iyo barka meesha lagu celina isbitaalka gabadha ku soo arkay waxaan ku dhahay aniga ilaa shalay wax mucunin cunaan soo gadanaa fasaxa waayay ugu dhahay gudihii aan ku laabtay qolkan degnaa 2 sarwaalan isku soo xirtay iyo jaakadan isku soo dul xirtay kadib waa soo baxay meelaan imaaday oo tareen laga raac tareenka inta meesha u socdo ma aanan kala garanin oo iska fuulay tareen meesha suuligan galay tareenki 2 stop kadib waa soo baxay kursi aan fadhiiso waa la imaaday tikit ma hayo hadda ii jaro 10 euro waa laga qaaday kadib stopkan ku degay waxaan fiiriyay warqadii Helsinki meesha iga jirta dhankan Helsinki aaday tikit kala jirta Helsinki taga Helsinki markaan tagaan waxaan sii aaday qof aan qaraabanahay oo jooga oo caasimada magaca sheegay meeshaas aan tagay kadibna qofkii markaan u tagay qofkii haddana lacag isoo siiyay sidaan ku soo laabtay Finland aan ku Sweden ku imaaday markaas kadib waxaan soo go'aansaday baasaboorkan haystay inaan Canada aado intaan ku soo galay markaan ku soo galay anoo Heathrow ka baxay Gatwick anoo ka baxay la qabtay eelborka Gatwick anoo ka dhoofay la qabtay sidaasna inta ku degay waa gartay hadda halkan sharci kuma lihi hal sharcina malihi sharcina kama rabo maanta haday dhaan sharciga ugu fiican sintiisiga lagu soo haday la dhahan marabmaan Yurub waxa jira waxa Canada rabin Mareykan rabin Ingiriis rabin Yurub rabin wax aan rabo mala wadankayga mar hadan wadankayga taga alxamdulillah waa ku qanacsanahay waa gartay waxaan arkay sharciga ku meel gaarka oo dadka soo galootiga la siiyo aad haysatid waxa ku qoran aadan shaqaysan karin inaan shaqayn karin waxa waaye waxa ku qoran no work in no public fund waaye hadan no work in no public fund lagu siiyo oo waxa waaye register creation waa adig waxa waa qaxooti ahaan inaad yani u diiwaan gashan tahay bisa meeshaas lagu cadeena iyo dambi hadda gashid
lagaa soo raadini kara magacaaga iyo waxaas bes ma jiraan wax dembi oo halkan ka gashay dad wax dembi aan gala malaha Yurub oo dhan wax dembi aan ka gala ma jirto aniga aan dembi ka gala malaha waa gartay waayo maanta haddaan dembi gali lahaa saan banaanka uma taagnaan ilaa meel lagu xiri lahaa waa gartay wax dawladda dembi aan gala malaha waa gartay waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro hadda ku daawanaya oo ilaa 1500 oo qof ah ku daawanaysa Soomaaliya aad iyo aad bay uga xun yihiin dhibaatada ku haysata qaarkood waxay ku weydiinayaan halkan dad ma ku joogaan Ingiriiska family iyo qaraabo hoose jooga malaha wax family iyo wax qaraabo inta ii jooga malaha wax ii joogtana malaha meeshan waxaad daay ii sheegtay inaad basaska raacisay oo daawadayaal waxaa jira London basas habeenkii shaqeeya oo habeenkii oo dhan socda sida maalintii u shaqeeyaan haba yaraadaane laakiin shaqeeya ninka odayga basaskaas oo habeenkii saaran yahay baskaas marka habeenkii oo dhan marba wuxuu tagayaa xaafad buu tagayaa saas ayuu waagu ugu bariyaa baska dhexdiisa ayuu seexday irideeda waan seexday korreeda waan seexday Luna House corridor Luna House okay Luna House waxa weeye meesha